waa taageerteena daawanaysa ee markaana waxaan dib ugu soo laabanayaa magaalada muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya mudane daahir maxamuud geele ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada nabadgelyada soomaaliya ay dileen rag maleeshiya oo la sheegay in maalmo ka hor magaalada muqdisho ay ku dileen wiil dhallinyaro ah kadib isrisaaseyn dhex martay qaar ka mid a ciidamada iyo weliba maleeshiyadaasi oo wadatay gaari kuwa raaxada ah sida uu hadalka u dhigay. haddaba wararkaasi iyo weliba waxyaabo kale oo magaalada muqdisho ka jira waxaad muuqatabinta tooska ah si toosa ugu jira wariyaha r t n haajir cabdulqaadir oo isaga inooga warbixin doona waxyaabihii soo kordhay. Haajir, soo dhowow bal magaalada muqdisho iyo weliba wararkii ugu dambeeyeed oo noo soo koobaya. Subax wanaagsan cabdicasiis barrow, waa ku dhowahay barnaamijka horaarsan. Waxaan ogeyn in magaalada muqdisho ay risaas dhaafsadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa saarnaa gaadiid yar, islamarkaana raggii gaadiidka saarnaa gaadiidka raaxada ahaa la dilay. Dowladda war ka soo baxay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in raggii laamaha amnigu ay ku dileen magaalada muqdisho ay ahaayeen raggii ka dambeeyey dilkii allah naxariistay maxamed maxamuud sheekh oo ahaa wiil dhallinyaro oo firfircoon oo magaalada muqdisho ganacsiyo iyo hal abuurro ka fuliya. Wasiirku waxa uu sheegay in raggaasi ahayeen kuwa baabuurta ka dhex toogta dadka soomaaliyeed ku wada wax-ku-oolka oo aan waxba galabsan. Wasiirku waxa uu sheegay in sidoo kale la qabtay gaadiidkii iyo qaar ka mida hubkii ay wax ku toogan jireen. Cabdicasiis Barrow, waa ogeyn in dhallinyaro soomaaliyeed ay abaabuleen oo ay ka dhiidhiyeen iyagoo boorar wata dilkii allah naxariistay maxamed maxamuud sheekh oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Kadibna waxaa soo baxay in raggaasi la dilay, raggii ka dambeeyey dilkii wiilkaas dhallinyarada ah la toogtay. Dadka qaar waxay sheegayaan in haddii arrintaasi ay noqoto mid saxa, waxa ay niyadda u furi doontaa dhallinyarada soomaaliyeed oo maanka ku hayn doono in aan si micno daraha la isaga dili doonin. Dhinaca kale, cabdicasiis, waxaa xabsi loo taxaabay kaaliyii maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu soo eedeeyey inuu lacago luunsaday. Guddoomiyaha gobolka maxkamadda gobolka waxaa qajisoonaa in kaaliyaasi uu ka dambeeyey ama kadib markii baaritaano dheer lagu sameeyey uu luunsaday lacago fara badan kadibna loo taxaabay. Waxaa muddaa in xeraalintu iyo maxkamaddu ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo ama loogu hortagayo waxa loogu yeero musmaasuq. Waxaana la soconay in maalin ka hor wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musmaasuq, islamarkaana ciidamo booliis aha ugu tageen xafiiskiisa kadibna lasoo xiray. Cabdicasiis, sidoo kale magaalada jawgeeda waa uu degan yahay, wax dhibaato ah kama jiraan.